Yeah, it. Yeah. Oh. Just got to go to the summer. I'll go to the summer. I'll go to the summer. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Dahir uu degso gaarigeeyay duugaha durato waan garan waayay gaadiidkana waa dayacaynay baharaq duuga umba dusha aan marinay eelaba chaako ugu diyaara taxalka gaari gudaha boolki ka dibca eeloba ay ka qarinso daqiiqad kuugu cadaya ku darso waliba supermarket baa taalkiisa oo waxa doonto aad ka heliso bamka qaadashidaalka isna kuugu diyaaro durba kuugu shubaya waxa weeye 707 police station lemacho shell 707 ogo waa saddex qaabe haye full station aan supermarket aan lebaacho jihada loo marayaana hadda maaha jibayka jafantus iyo congo inta aad badda jeexdo jidana loo tegi maayo adigoo aan badda jeexna jeegi nooliga haysta miyaana joogin burco oo 707 horta jaar la ahayn jaxaraan wax fahmayn iyo jaahil kaa gadimaayo jababiir camalkood iyo cilmigoodu jicirto b h d jeebka ku haysta ayaa kaa jarayo jawi aan ku eriyan iyo qiimo jaa'isa weeye orodo joogso horteeda 707 waxaana kugu diyaara shaqaale loo carbiyey wax qabata shaqadooda aadna kala kulmayso rabitaan iyo raali gelin dadnimo iyo daacad qadarin iyo qiimeyn haddaba hurugaad 707 oo ku taala biriishka ex burco hortiisa qaybta marka loo degayo maxkamadaha haddaba hurugaad kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda inta gaadi ku dambayay adoo door ka wata ah ayuu ba dariiqa xiraysaa oo dadka was qabsataare ah ha ka daminaya gaadiga wan ku dayoba madaxiiba ay gu daalay haye mar un buu tamayad iska diid starki haye soo hada garan maysi haye
adiga birta dad soo daree walween ku ahaay daaqad uun baan kaga boodi bal daaqada u furo baniyo dawadiisa gaariga waxa hayo ka qaad ka warka dawadiisa raadi waxaan ku wari halkan aad ka dayisho illa dudiriya maaha sharaf kan diiday stark waxaan ku diiday war ma dareemin ma dareemin war basrol aan duxul ahayn oo danyartu ay gadayaan oo xabagi ay isku duubtay hadii aad ku dalluucdo damiisu waa basa leela duqayn baa ku xigtay ee gaariga dawadiisa ayaan doorkan hayaa ha ka leexan dariiqan ee orodo dalmar gaad dabay iyo riyaad iyo rag darhaan ka shaqeeyey oo dumam celal ku yaallo la daloolinayo daraasad fiican ka qaatay shidaalka ay soo dejiyeen kaalinta hadda aad weyn iyo orodo dalmar gaad haddaan se kuugu sii daro ii tilmaan uun waan gaarayaa dow shiiroogu weyna brother marka aad taagan tahay bal deymo gali waa salaaman tahay inaad waan geynayaa way daqsaan u geynayaa inaad way yalka gaari geeyo way dareen baan kaayay basoon kaalka u toqno way aniga istiro wax daran baan ku shubayo dawadii helay maanta bal duco waajibtay degdeg aan u istaaro Reform kasta oo laba nooc ah, sheesh oo laba nooc ah, bedramiinta oo laba nooc ah, fujiska oo garab yaalla, dawadii weeye mashiinka iyo gaadhigaaga dantiisa, saliidda uu dambaysha isku raacay adduunku, dalmar baad ka heshaaye, ha ka daahina gaadh. Gaadhigan ku dayoobay duqad gaadha mashiinka durraad aan ka baqayay, saliidda dalmar taale daahiraan ku shubo haddaad daawo lahayd markiiba, markiiba. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. We'll be right back.